smalya caalamka qodobadaaad barnaamijkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada maamulka koonfur galbeed oo laga wareejiya amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi koonfur galbeed sababtu maxay tahay xoog xasaasi a iyo guddoomiye aadan madoobe arrintaasi ka hadlay ayaan barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doonaa qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mida wasiir juxa oo fasiraad ka bixiyey go'aankii xalay ay soo saareen maamulka puntland kaasi oo ku caddaa in si madax bannaan ay u dhaqmi doonto maamulka puntland haddaba muxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee duwlad goboleedkaasi puntland faahfaahiina dheeraada oo ku saabsan war kasoo yeedhay ayaad barnaamijkeenna kaga hadli doonaa qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mida darawal wasiir ka tirsan ee dowladda soomaaliya oo gaadigii uu watay la baxsaday una galay kooxda argigixisada al-shabaab haddaba waa darawalkii labaad ee u goosta dhinaca kooxda argagixisada al-shabaab waxaynu barnaamijkeenna adaba ku qaadaadhigi doonnaa sababtu maxay tahay iyo sidoo kale gaariga uu la goostay oo oh, ah mid aad qaali u ah oh, haddaba ee umuurtaasi iyo meesha ay ka dhacday iyo xoog xasaasi oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaa ina la socdo anagtion fadland haddaad janal ku cusubtahay samskrybta kai loobin gambaleelkana faronsa u la socoto wararka iyo warbixinnada ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale intaasu waxay hayeen dawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatanna iyaguo faafaasan ugu horeyn daawadayaal aynu ku bilowney ciidamada ammaanka ee koonfur galbeed ayaa lagu soo warramayaa in laga wareejiyey amniga goobta uu ka si. dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee jooga magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirku ka dhacayo iyo amnigeeda guudba iyo ee magaaladaba lagu wareejiyey ciidamada itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka atemis ee soomaaliya ujeedka arrintan ka dambaysa ayaa ah fulinta ee dalabka xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda koonfur galbeed soo horjeeda maamulka uu hogaanku uhaya cabdicasiis lafta gareen oo horey u sheegeen inay u baahan yihiin gacan ka madax bannaan maamulka oo sugto amniga inta ay wadahadalladu ay ka socdaan magaalada baydhabo dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe oo isaguna iclaamiyey shirkan oo haatan ku sugan magaalada baydhabo ayaa la kulmay saraakiisha howlgalka atemis isagoo kala hadlay arrimaha amniga wuxuuna xaqiijiyey in lagu wareejiyo amniga guud ee goobta shirkuu ka dhacay ciidamada artemis ee ethoobiya ka socda sidoo kale aadan madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee atemis isaga oo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro weerarada kooxda ergixisada al-shabaab wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan amniga dhankooda saraakiisha atemis ayaa guddoomiyaha u sheegay inay sugi doonaan amniga guud ee magaalada goobta shirka lagu qaban hayo ee baydhabo iyo sidoo kale wufuudda iman haysa shirkaasi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna la filhayaa sidaynu barnaamijkii horeba kaga hadlay inuu tago shirkaasi oo uu ka qaybgalo shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha siyaasadda ee koonfur galbeed gaar ahaan doorashada ku soo food leh maamulkaasi iyo sida ay labada dhinacba arrintaasi u wajahaan siduu qorshuhu yahay waxaa la filayaa in go'aan waxgo'oon leh uu ka soo baxo shirkaasi oo ku aadan xilliga ee loo baahan yahay in la qabto doorashada maamulkaasi oo muddo sannada ay ka harsan tahay inkastoo nimanka muqdisho fadhigoodu yahay filla soomaaliyana ay adeegsanayso ay si adeg ugu horyimideen go'aankii golaha wakiilada ee koonfur galbeed haddaba wixii kasoo biira arintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaala qaybaha kale ee barnaamijyadeenna hjyjtdhaiyo mmawasiirka arimaha gudaha ee maamulka maamul goboleedkaasi puntland cabdifaarax siciid juxo oo ka hadlay go'aankii xalay ay shaacisay madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay inuu yahay mid lagu cadaynhayo gorgortanka ay puntland ka galayso qadiyadaha dastuurka ee kumeelgaarka ee soomaaliya wasiir juxo oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan puntland qaadanin go'aan ay kaga go'ayso soomaaliya inteeda kale soomaaliya annagu kama naago'yn wanaaggeeda waan ka shaqaynaa laakiin waxaannu leenahay si waaqici ah talada jabtay ha loo ururiyo ayuu yidhi juxo oo ka hadlaya go'aankii ka soo baxay maamulkiisa kaasi oo lagu caddeeyey in si madax bannaan oo kale ay ula dhaqmayso dawladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay ka hor inta aan dastuurka soomaaliya la meel marinin laga heshiiye arrimaha ay ka mid yihiin kadiyadaha somalilan iyo meeqaamka caasimada soomaaliya dowladda federaalka waxa ay u muuqataa midda dejin haysta dastuurka dalka ayadoo aan weli diiladda la saarin arrimaha mudnaanta leh in laga heshiiyo ayuu sii raaciyay hadalkiisa halay ayay ahayd markii ay puntland ay soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegay in buntland si madax bannaan ay qadiyadaha tastuuriga uga ee xa uga wada xaajoon doonto dawladda soomaaliya sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkaasi oo ka soo baxay madaxtooyada puntland inay u dhaqmi karto ee sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka dalka oo ay e dawladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulkaasi puntland ay sida laba dawladood oo kala madax bannaan oo kale ay u wada macaamali doonaan sida lagu sheegay warsaxaafadeedkaasi daba daawadayaal go'aanka ka soo baxay maamulka puntland dhawr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu durbe qalalaase ka dhex abuuray gudahaan dalka soomaaliya maamul goboleeddada qaarkood ayaa arrintaasi ayaga laftoodu durbe waxa ay u hanqaltaagayaan sidii iyagu laftoodu haddii ay isku qabtaan eedowladda arrimaha ay u baahan yihiin inay ku dhawaaqi karaan go'aan la mida madaxweyne xaasan sheekh maxamuud iyo xulufadii fadhigoodu ahaa filla soomaaliya ayaa xaaladdu ku xun tahay sida muuqatase in ego'aankaasi ay ku dhawaaqdo maamulka puntland jidkeeda waxaa lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamud kadib markii go'aan ay iyagu diideen uu bannaanka u soo saaray sheegana in lagu heshiiyey taasi oo aan ahayn hadal siyaasi iyo hadal dawladeed midnaba ayadoo shir meel layska ugu yimid aan lagu wada heshiinin dadkii shirka ka soo qaybgalana qayb ay diiday in haddana lagu tilmaamoy in la heshiiyey waa damiimnimo siyaasadeed oo ka muuqata waana arrinta ee maanta jidaysay in puntland ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay dowladda soomaaliya inteeda kale haddaba wixii umuurtaasi ku soo biiray iyo halka ay xaaladaasi ku dambayso iyo jahwareerka siyaasadeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dalka soomaaliya iyo midnimadii soomaaliya uu geliyey intaba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaaiidmo qeybahadhexe barnaamijkeennayndawdyaal aaanku guda jirnaaye haatanna dhankaas iyo maamulkaasi jubbaland wararka ka imaanaya gobolka jubbada hoose ayaa sheegaya in darawal mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka jubbaland uu u goostay al-shabaab isla markaasna kudhbay iska dhiibay magaalada jilib ee gobolka jubbada dhexe darawalka ayaa u shaqaynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee maamulkaasi mustafa xaaji wuxuuna la goostay gaari qaali ahaa oo ay wasaaraddaasi lahayd gaariga ayaa noociisa lagu tilmaamay ama lagu sheegay hartop waxaana gaaen gaarigan lagu isticmaalaa dhulka bacaadka ah kaasi oo ay horay jubbaland ay ugu deeqday ay hay-ada caalamiya wararka ayaa intaasi ku sii daraya in gaariga la geeyey magaalada jilib oo ay ku sugan yihiin xoogaga kooxda argixisada al-shabaab sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ma cadda sida uu ninkaasi darawalka ahaa ugu suurto gashay gaariga uu la baxsaday iyo sida lagu ogaan waayay wada shaqaynta kala dhexaysay kooxda argixisyada al-shabaab dhaga kale ma jirto weli waxhadala oo ka soo baxay mas-uuliyiinta jubbaland iyo saraakiisha ammaanka oo ku aadan gaadigaasi lala goostay loona geeyey kooxda argixisada al-shabaab waa dhacdadii labaad ayadoo dhowaan darawalkii gudoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane maxamed mursel sheekh cabdiraxmaan uu isna isku dhiibay kooxda argixisada al-shabaab darawalkaasi oo muddo afar sano ah la shaqaynaya mursel ayaa maalmo ka hor u goostay dhinaca kooxda argixisada al-shabaab isagoo markaasi e mar ka tegay guriga guddoomiyaha waxaana arintaasi E, ka dhashay sharki xooggan iyo walaa cabni maadaama aan xog badan laga helin ebaxsashada darawalkaasi hore arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka ka socdo ee howlgallo culus oo ka dhanna kooxda argixisada al-shabaab kuwaasi oo laga filhayo inay ka bilowdaan gobollada jubbooyinka hogaamiyaha kismaayo ka arrimiye axmed madoobe ayaa isaguna waxauu maalin kaste ku dhawaaqaa inuu dagaal la galhayo kooxda argixisada al-shabaab siba gobolka jubbada dhexe oo ah gobolka ay si guud gacanta ugu hayaan maleeshiyaadka argixisada al-shabaab balse laakiin hadal waxaan ka ahayn e ilaa iyo hadda tobankii sane ee uu maamulahayay magaalada kismaayo oo qura lagama hayo iyo ficil ku saabsan inuu iska xoreeyo argixisadaasi waa hadduusan isaguba edan iyo maslaxad uusan u arag joogitaanka kooxda argixisada al-shabaab keligiteliyahan magaalada kismaaye ku cabudiya dadka soomaaliyeed oo isagu dhinaca kale hadda ku howlanba inuu xaalufiyo intii ku hadhay ee dhirta ahayd gobollada jubbooyinka dhuxushii horey loo joojiyey ayaa isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay hadda bilaabeen in ay u ololeeyaan sidii qaramada midoobay oo horay cunaqabatayn ugu soo roday dhuxushaasi ee dowladdii hore madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajona ay si weyn u taageertay maadaama ay saamayn xun yeeku yeelato arimaha dhuxusha iyo xaalufinta dhulka ee jiritaanka dalka soomaaliyeed oo laga cabsi qaba inuu saxre isu bedelo haddii dhirta laga dhammeeyaba haddase waxaad moodaa fidla soomaaliya iyo jubbaland ee hogaamiyaha kismaayo ka arrimeye axmed madobe ay hadda ay ku howlan yihiin sidii ay dhaqaal uga samayn lahaayeen xaalufinta dalka soomaaliyeed waxayna muujinaysaa madaxda heer gobol iyo heer federaalba inaysan midkoodna dan iyo muraadtoona ka lahayn dalka soomaaliya iyo maslaxaaddiisa intaba wixii ka soo biira umurahaasi o dhan waxaan ku soo gudbin doonaa qaydaha kale e barnaamijyadeena gebagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadey intaynu barnaamijka mid lamid o xiisle ku kulmayno waxaad iaga tagana soo noqo dambo